بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولكن ومركلا إذن الله اللي هي عشر عصب مركلا وحان ربائنا انكهد الله ورئيس الدنبرا أنفلاقين يركب بحيوه هو يدي سوماليات كبر دي سوماليات آمين موسى وهلية وريد دهيد الظلم بدن كعبتي وح بدن كورنتي تاريخة ميد قرصونيد إيا ميد سيداد من بهاري لوغو شاقي waraysigii ugu dambeeyay noloshayda ku saabsana ayaan dhageystay walidaalika qodobba muhiima iga soo baxay adinku saad ugu cibra qaadataan oo noloshiina ugu hagtaan ayaan rabaa qodobadaasi inaan yara idin falaqeeyo waxay keensatay markale inaan qadiyadaasi ka hadlo laana annaga waxay ka warramayso haweenayda tan ujeedkeenu ma ahan ujeedkeenu waxa weeye cashar inaan ka qaadan duruus kala duwan duruusti weeye mid kamida ee horey qaar aynu kula wadaagay kuwa kan walidaalika muuqaalkii ugu dambeeyay ama qaybtii ugu dambeeyay ee kuwii hore laga reebay ee goor dambe la soo geliyay internetka dhagaystay erayaan ka qoray erayadaasan raba wiil kasta iyo gabar kasta inaan ugu caqli celiyo naftayda anoo ka bilaabaya waxyaalihii aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah ama ay tiri haweenaydaas ninka sideedaba asal ahaan markii gabadha lagu daro hadhow hadday ka soo cabato waxa la leeyahay maxaa wiilka uga soo cabanaysa hadday xataa qaraabo iska dhaynaa in adeerka way car soo hada marka ninka maxaa ka rabtaa bay leeyihi leana maxaa yeelay inta badan annaga dulmiga iyo dhibanuhu waa haweeneyda dulmiga xaggan saarna haweenena saarna ninka ayadaa dhibaataysay haddii la furo waxa leeyahay musiibadu ayaday ahayd ayadaa ilaahay baa dhaafiyay ninka ninka way dhibtay la leeyay insaankan insaanka kale lanoo dhibku ku haya fiirin mayaan iyada unbay mar walba tin jilicsanayaan waa musiiba iyada laftarkeeda moogta marka xaaladaha noocaasa inaynu bedelna weyn dembi qofkiisa iska leh rag iyo dumarba cid gooniya lama dhalan gabadhii baa la gadanayaa wiil baa lagu darayaa hadhow markay soo cabanayso waa lagu inkariya orod ninkaadi aad orod nagu soo noqonay ha la soo qaylinaysa ha ninka karabta saasa hadiya kolitika u haysataa wuxuu keena arag wuxuu keeni waayana arag isha ka fiirsa laleey oo qof insaana soomaahan malloox baa wax may soo duntay derbiga guryaha mi ka mid qof hadli karo oo nolosha qayb ka ah oo dee boqolkii boqol bay noloshooda qaybna konton qaybna konton maahan miyaa hadli kara musiibo wey taas laftirkeeda waxaana ka mid tahay dulmiga aynu dumarku ku hayno raga ka maqraati kacaan waa ka maqraati kacayaa dulmiga aynu ku hayno dumarka rag haddaynu nahay marka waxay waxay ku leeyihiin maxaa ninka ka rabtaa waxay ilaalinayaan waxa la yidhaahdo furin baa ceeb haweenadu ceeb ku yahay ninku wuxuu rabuu samaynaya waxa la yidhahda aaminsan yihiin waxaa kule aaminsan yihiin maahmaha la yidhaahdo gabadhan ilinta iska tirin waxba ma dhaqdo huu haawey waxaas waxba kama jiraa maxaa ilinta keenaya soo dulmi ma keenay maa laga daayay ilinta waxaa keenay inay faraxsanaato caatifadeeda u sarraysaa la rabaa islaan aan ilma ka daadan waxma dhaqda xaggee ka timin aayadday ku qoranta xadiiskee ku qoran noloshaysa tira caqligeysa aqbalaya waxyaalaha aan ka fahmay waxaa ka mid a aan ka faa'iiday qofku waa isbedeli karaa yacnii ninkii dulminay ka warramaysa hadda hadduu isbedelo wanaagsada ma aqaan bilaki wuu isbedeli karaa qofka haa anaba kuu qiraya qofku waa isbedeli karaa anigaygaana ka mid ah anigaygan haddaad i arki lahayd qof yahow i dhegaysanaya daawanaya shan sano ka hor toban sano ka hor sideed sano ka hor soo dhowee afar sano ka hor hadday arki lahayd maantana ayaa aragtid laba qof inaan kala ahay baan arkaysaa waaga caqliyadda yacnii labka ayaan ku noolaa oo aaminsanaa nin baa waxa naag cadaadi guriga ku celi xaqiiqda waa la sheegaa soo maa waayahaas haddaad ila kulmi lahayd waxaa la sheegay inan baa arki lahay caqliyadda labka ayaan ku noolaa nin baa waxa laakiin markii dambe waxa ogaaday wax bartay wax baaray qalbiga naxariis ku abuuray waxaan ogaaday hooyadu inay tahay ama haweenaydu nolosha waxaa kasoo horjeeda ayada dhibayana nolosha cadaab bay ku yihiin qofka isbedeli karaa kii xumaaba wanaagsanaan kara kii wanaagsanaaba xumaan kara waa sax wey iska sabir bay ku dhahayaan waana sax anigu horta haweenay kastoo ninka dulmiga ka sheeganaysa ma dhahayo sabir ilaa nolosheeda ayadaa taqaana gabdhow noloshiina barta fiiri noloshaan ma u qarantaa qiimahaadii ma siinaysaa nolosha tan haa haddaa tiraada ku hayso sabir sabir haddii dhib yara imaado boqolkiiba nolosha toddobaatan inta maqawaa laskaga sabraaya iska hayso laakiin haddii bahdilaad meesha imaanaysa karaamadaada laga xayuubinayo karaamadayda may dheh waxaa karaamadaada hoos u dhigaya cagta hoosteeda geli noloshaadana ka tir gabar yahay lagu dulminayo ninku caayayo bahdilayo jiidayo xaquuqdeeda uusa ilaalinaya haddaan ku dhaho isabir dembiga anaa ka qayba noloshaan ma u sabri kartaa u sabir ma u sabri kartid helfaha uqa noloshaada adaa iskale adaa miisaanka saaray
jacaylka iyo rabitaanka iyo guurka wuxuu dhan miisaana saarno karaamadaadu mar walba cirka ha ahaato wixii ka soo horjeedana dhulka ha ahaadee wixii ku khasaarayaa ku khasaareen sida aamin marka dadka markaa way tala weydiistay ku yidhi iska sabir ahay hooyadaaba way dhaqi jirtay iyadoo ilmaynayso murugaysan ayay ku leeyihiin subxaanaka yaa rabbi walidaalikay haweenaydan soomaaliyeed tidhi guurka siduu allah u abuuray ayaa furriinkana ilaahay u abuuray sax furriinku waa xal haddii xal la waayo daawada baa u dambeeya haddii karaamadii aad ka raadinaysay guurka kan aad ka weydid furriinku waa xal bal mararka qaarkood waajib buu noqdaa leanna naftaada waxaad ku halaagaysaa meel aysan ka soo noqon doonin walaa tulquu biaydiikum ilaa tahaluka naftiina halaagina buu ilaahay leeyahy nafta ninka oo keliya meehe gabadhuna waa ku jirtaa taasi xisaabta ku darsada hadalkaasay tiri sida guurkaba allah u abuuray u baneeya furriinkana ilaahay u baneeya nacam sidaas wey hadday gabadhu ninka dhibsato furriin bay dalbanaysaa hadday dhibsato nolosheedu baabi'inayo haweenay baa u timid nebi maxamed kaasi waxuu ku tiri hebel oo ninkeeda rasuulka ilaahay waa dhibsaday inaanu muslimad ah aan kufriyaan ka cabsanaya xuquuqdiisa meel ugu dhaa waaba kara aystaba markuu guriga soo garabaytay celiyo candhuuf wejiga mooga tuftaa ayaa qabatay qofku wuu ku nici karaa markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi beertiisii ma u celinaysaa muu meherka kuu siiyey haah bay tiri beertii iyo wax kalaan ugu darinba iga furdaami markaasaa rasuulku u yeeray ninkii wuxuu yidhi beerteeda qaada xariggeedana sii muusa dhihin naa iska sabir islaan cabaadays waa ceeba iska ma dhihin xaq bay qoftaan leedahay waa qof damiir leh hal maray noolaanaysaa inay raaxo ku noolaato iyo isfahan iyo qosol bay rabtaa ee ma ahan isciriirin iyo isximin iyo bahdilaad inay ku noolaato ma aha rasuulka ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu waceli waat walidaalika riwaayada qaar waxay tilmaamaya ninkayga markaan korka arkay bay tiri raggu la socdo ninka ugu gaaban weeye oo ugu madow markaasaan dhibsada bala kula tagta kaasaa guri kula joogay waa saxaabiyad ninkuna waa saxaabi dadkan xaggay joogaan xaaladooda allow sahal ay tahay irsaaqada ilaahay baa bixiya waa xaqiiqo waxaa laga yaabaa haweenaydu ninkan inuu furo oo kan u furo oo kan u furo oo kan u furo ninka shanaad uu noqdo ninkeeda ilaahay ugu talagalayba gabar yahay marka afar hadday ku fureen oo shan ku fureen haniya jabin weli kaadi maadi heli waana helaysaa laakiin irsaaqada ilaahay baa bixiyay biilka ilaahay baa bixiyay guurku waa minan irsaaqa irsaaqadana ilaahay baa bixiyay guurkana allaa bixiyay ma ahan inaad xun tahay gabar yahay haddii laba nin ku furee islaantu maxaa loo furayaa ma xun tahay ma ahan sheekadaa beenbeen wey waada qofkaadi heli insha allahu tacaalaa ilaahay meel ayuu la fiirsanaya afar saddex markay furaan kan shanaad kan afraad kan lixaad ninkeedii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inuu noqdo ayaa macquula waana siday haweenaydan sheegtay waxay tidhaha haddaan doonanahay mid isguursanayna ilaahay waxaad ka filaysay hakaa siiyo wixii hore lasoo marayna dhagjala qhawsiin cashar bay ku yihiin dad badanna cashar ayay u noqotay arrinkaas su-aal la weydiiyey waxaa jirta horeyna u tiri casharkii horena ku sheegay aabbahay baa igu yidhi nin ha aamini marka waxaa leeyahy haddaw adiga sheegay inaad guursanayside ninkaa meel khiyaani doontaa aaminaadiisa marka dad kule fahmin qofkaan haysa siin boqolkiiba boqol sharciguna sidaas uu ku leeyahay aaminaad waa maxay qofkaan asaga gudihiisa inaad noloshaada ka aamintid oo haddii asaga la waayo noloshaada la waayay ha aaminin qofkaan adoo nool buu kuu imaaday nolol baa isku darsateen laba bey-adeed baa isku darsateen laba qoys baa isku darsateen laba nafood baa isku darsateen kanna xuquuqdii waa inuu leeyahay ilaaliya kanna waa inuu ilaaliya laakiin ma ahan haweenaydu inay boqolkiiba boqol ninkaa niyadda siiso ama ninku haweeneeda boqolkiiba boqol niyadda siiyo oo maalinka dhibaata uga timaado rumaysan kari waayo oo laga yaaba naftiisuba halis inuu geliyo ha aaminin marka qofkan inuu nolol ku hayo wiilkan jacaylka kugu abuuray oo jacaylka kaaga baxay ee aad aamintay ma ahan noloshaadu inay isaga ku dhex jirto ha aaminin noloshaadu mid madax bannaan mar walba mustaqila inay tahay aamin taas weeye marka aaminaadda la sheegayo ee ma aha khiyaano iyo wax ku hoos duugan mar walbana waxay ogaataa gabar yahay guursanaysa nin dhammays la yaraada ma guursanaysa nin kala dhiman oo adigu aad dhammaystiraysid baad guursanaysaa wiilyaho markaad gabar guursanaysid gabar dhammaysa ma guursanaysid gabar aad dhammaystiraysid baad guursanaysaa marka noloshu waxa weeye oo ilaahay rag iyo dumar u abuuray say isu kaamilaan qof keligii kaamila oo qofka kale aan u baahnayn ma jiro qofba qofka kale u baahan yahy inay isdhammaystiraan weeye marka inay isku tuntaan ma ahan islaantu ninka khiyaanto ninku haweeneeda khiyaamo oo bahdilo maaha in laysdhammaystiro nolosha la wada wato wey layskaamilo saas wey guurka lagu sheegayo iyo abuurista rag iyo dumar ay koonkan u joogaan shaqadaas u joogaan waxaad ogaataa noloshaadu waxa ay tahay in adiga ay kugu tahay qof kale aysan kugu ahayn xitaa qofka nolosha kula wadaagaya iyo kan ku jecelba adiga noloshaada haddaad bahdishid asagoo ku bahdila markaad noloshaada qawi ka dhigto xoojisood oo adiga aad qof iska dhigtid ayuu qof ku aqoonsanayaa qofkan
قصد بريان آيان قف ما يقف شاكرا كلا لكن مركز صد النما ده غير قيمة إن الله ذا نعكيه لكن هذا دوس بعد شيء ماذا حرقتي لبعض هذا أدمت حل إن دحف ديد ما نطرد مصيبوي حل كان حل جار نلشي نوطة دع هذا هو حتى قفك كلا دوك خيامه ولقى لبعض كوكو دعميس إن شاء الله تعالى له يبكوه اللي نية لكن مشكلة دو حاوي مدين بدو كتاج ما أنت كرت ilaahay dhamaanteen qoysiska aanu hagaajiyo dumar kasto dulmi ku jiraan ilaahay ka saaro mid kasto xaq ka bayran ilaahay xaq iyo xuquudaha garansiyo meel ay joogtaan baa allah idan xafido hanaydu ku dhowro barakallahu fiikum